maayar ku-xigeenka degmada Baki iyo xildhibaano golaha deegaanka oo ka tirsanaa xisbiga mucaaridka ee wadani ayaa sheegay inay gebi ahaanba iska casileen xilalkii ay ka hayeen xisbigaasi. Wariyahayaga Axmed Diiriye Ciltire ayaa faahfaahinta warkaasi Boorama nooga soo diray. Maayar ku-xigeenkii degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal, Dayib Xasan Raage Cudad iyo xildhibaan ka tirsan golaha deegaankaasi Baki ayaa maanta gebi ahaanba sheegay inay iska casileen xisbiga mucaaradka ee wadani. iyagoo la hadlayay qaar ka mid ah warbaahinta, waxay sheegeen sababaha uga baxeen. Waad ogtihiinba, anigu waxaan ahaa, waxaan ka soo baxay xisbiga la yiraahdo Wadani. Waxaan moodayay kulli xisbiga inaan wadaleen ahay aniga ciro, sababtoo ah xisbigu wuxuu ku soo baxay codkii golaha deegaanka. Waxaa naga galay hanti, lacag, maskax iyo muruqba. Waxaad moodaa inuu wax isagu keligii lahaa noqday. Kolkaan aragnay dhibaatada ka taagan iyo wax wada lahaa shalaanta meesha ka muuqata, waxaan go'aansanay inaan ka baxno xisbiga, sababtoo aan waqti badan maan sugaynay. Bileo sidaan soo dhaan baan ka hadlaynay. Wixii tii u dambeysay waxay dhacday doraato, kolkii guddiyadii gobol magacaabayay ayay dhacday. Waxaad moodaa inuu ninkani dadba u baahnayn. Waxaad moodaa inaanay talaba gacanta ugu jirin. Kolkaan aragnay waxaan go'aansanay inaan ka baxno xisbiga Wadani. Isagana waxaan leenahay cirana iskaga soo baxday kol haddii meesha laga qabsaday, sababtoo ah waxaad moodaa in rag cusubi meesha la wareegeen. Waxaa nasiib darro ah, waxa nasiib darrada koowaad ay tahay ninkii xirsi neeriyanayay anagu markii aan joognay xisbiga ayaa maanta ka ah gacanta ugu dhow Cabdiraxmaan Cirro. Waxa ka sii daran maalmaan lagu dooqsanaa ninkii loodhan jiray Cabdilaahi Cirro, wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Soomaaliland ee dowladda daayir ayaa leh, oo aan ognahay kartidiisa, oo markii ugu dambeysay isagoo wasiirka arrimaha gudaha laamayda dadka lagu gowracay ayaa iminkana xagga hore la soo dhigaya. Markaan aragnay waxaas oo dhan waxaan go'aansanay waxa ka sii daran nasiib darrada kale dhacday. Shalay uu saxaafadeedka soo saaray uu Cirro haddana waa ka noqday yidhi waa nasiib darrada kale. Maxaan odhanay kaasoo dowlad noqdaa muxuu noqonayaa? Dowlad ma noqonayaa? Ninka xisbi maamuli kari laha ma dowlad buu maamuli karayaa? Wey, waxaan filayaa xisbigu inuu koox yar oo qabyaaladaysan au gacanta ugu jiro oo ay intaasi ku takrifalayso xisbiga mucaarada ee aan tala qaban ee ay in yari maamulayso maanta muxuu noqon doonaa markii uu madaxweyne noqdo. Waxaan anigu bulshada Soomaaliland ugu baaqayaa inaanay ahayn meeshaasi meel lagu sii jiro, inaanay ahayn meeshaasi meel kalsooni la siiyo, inayna ahayn meeshaas meel codkiina aad siisaan. Waad ogtihiin xisbiyada kale qaabkooga iyo dhisaynkooga iyo sida ay ula socdaan kama muuqata halkan. Annaga hanti iyo muruq soo gelinay, waxaad moodaa in maalin bandhin cusub loo hayso. Ma aha xisbi siyaasadeed oo han madaxweyne leh. Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.